السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والسلام دمان أصحابتي القالقة أصحابتي القالقة سيتين في عنتين من نبات قبتين إلهي إذن كي سوى ذي رجينا ملك السود الدونك كجوكتان إي سود واذا نو سود واذا غير إي فرحة للسود الدواذا هي سقصو نقد كلو ناكسل وما مواني مركلة أذيك لا إذين وضا إن شاء الله كبعد واك بحا وإنو إيو سقصو نقد كينكلة هدو إلهي رادو ساعد بدن عن كم قناة أف نص الشو وصان قناة الله يراد أذيع عاو أنا دين وضع قاركود like اللي لي أقول يا هوا ببدنيها أذيع كلو عندها وصدرة وأنا صدرن إياه إلى شرق ريا طبيبك ضد كفر لي جودها طبيبك وأذيع أيقنا أبان مركب الري سول about أذيع مركب إن شاء الله صان قط كلو ناقصين هاي أذيع حد إيدي وذا سليد واي أوفي عن قامنك يا قومنك لكن قفكي النبرة كل وجهك أما قومن وجهك كله كلا قاد قاد أوتسي دي لو وكلا كريسا لو كلا قاد هالير حدي مركوحو أي النبر يهين بالوالب دلاحة أو قبر آتهاي بليس هرمونك صوبار وحينو قنكرتا أوبريها أما قحانسي دياشو إلاد قبو دبديدنا حقاس إي كاتمد إلاد حديتا هاي واح مقارك إيو ودحيايو هيلبكا غوصي oo skinka dhan oo gubtay ama guduud ama madow ama wax u noqday oo goomanka aad xogaa cilad ka tabanaysid xaga beerkay noqon kartaa ama gaaska caloosha noqon kartaa soo is filtre insha Allah raadso cleansing ama nadiifinta caloosha raadso amurta qeyra la ka dhigo Allah nooga dhig dhamaan yes wax la mariyo iyo wax lagu dhaqdhaqo way jiraan laakiin dhaqida kaliyeed ka ma biinayso cilada laga dareemayo quruxda iyo hanaanka ama wajiga isbedelay waxyaabaha qaar kood waa wax u baahan nafaqo sii xaq jirto marka waa idinkaasa insha Allah laakiin saliidan waa idii soo gelin doonaa haddii ila yiraado sidoo kale waxa jira saabuuno badan ee lagu dhaqo ee dhalaalka wajiga soo celiyo ama waxyaabo lagu dhaqo face wash ah oo soo celiya dhalaalka marka intii nilele share green kraan nilele share greena farta hadaan ku fiiqo adeenka adeega adinka iskale laakiin hadaa idii dhaho reer dabiiba iskale gudaha dabiib kale laga helaa marka waa idinkaasa soo dhawaada qeyri farxad soo dhawaada reer dabiiba waxa idin dambayay ee suuga ee sabra adeegina markaan ku soo noqdo qadka insha Allah bariya idin adeegi doona sida guud gabdhaha ay ugu xiran hadaan dhaho adeegan adinka iskale ma sugi kara maamu waa ilo weeb taageeyno marka hadda gacanta iga saar right now I'm saying I had haye waye insha Allah wa idin adeeg doona dhowr adeego kaloona soo gudbinin oo firaaq u waayna wa idin haya isku soo noqod kale wanaagsan saliida waxa u fiican tahay maqaarka oo hyperpigmentation ka laakin saadin sheegaba kaliyad maya wajigina wax mar marisa wa wig kale hal mar ku tahayna nafaqooyin kale isku qasqasta insha Allah mari anigana wa idii kugu adeegi doona haddu Ilaahay iraado marka anaga dhan ayay naga wada dhaxeysa ila garaya halis doodojiyo meesha meel dhigrigilin waa dhigrigilin awlo safarista meesha dhan marka hadaa wax ka fahantid oo wax ka faa'idid Allah ku barakee aamiin ya rabbi okay waxaan rabaa feedback xagga quruxda iyo hanaanka dadka iska doodojiyo ee dabiibka gudahooda ku jira ina cidiin dulmaro saaidi sheegaba dadka umay wada gelin dabiibka caado dadka qaar quruxda u galaan saacadteenti u galaan ee niyadde ku dhistaan waatana waanadi waanaga idii wadno wax badan loo gala meesha marka soo dhawaada xalay ma ahayd mise shalay ahayd mar adeegadii soo gelinay soo qof walba wuxuu haysta asiga adigu albaab walba lagu madal geynin dad waxa jira nafaqo haysta aan saan u cuneynin waxa jira dad jimicsiga ama saliidaha ama qurxinta iyo qalab u haysto aan saan u sameeyin dad u sameeyay walaashan waxa tirmaa maan wax salaama salaanka baaxdi aadan ku siboda dhirigelinta aanu ka soo bilaabay haddana nafaqeynta ayaan u soo tafaxayte 25 kiilo siyaadi ugu ahayd alxamdulillaah si tartiib ah iga dhacday anigoona ridin ee iska dhacday inkastoo hadda enjoy gareeyo jimicsi waagi isaarnaad 25 kiilo farma fiiqi karin niyadina way iga dhimatay culays jirkeygu uu ahaa een meel aan ka bilaabay ma aqaanin marka cuntooyinka markii la qaatay dabiibka inta badan waa la qaras baxaa like waa la fuuq baxaa fuuq baxaa san wuxuu ka bixinaya ulayska iyo cadibaad iyo caajiska fatiiga soo daas masuuxay aragta waaye okay masbi waxa si aragta soo dhawaada waxa tiri maama marka maqaarkeygi ayaa si dabiici ah awlna gabar cadaan u dhalataan ama dhig furneed maqaarkeyga si dabiici ah isku soo celiye anigu se wax walba dabiibka soo galo aadaan u qaadanay si mararka qaar waxa jira nafaqooyin badan oo cunna leh
ama dhaqdhaqa fiican ama saacadeynta fiican ay dadku dab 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 siisanayaan haday gataan cunaane cabaane dhalaalkoodii soo noqonay dhudhujintay dabiibii dadan waxa uga shabay inaad nafta dib u soo celiso dhalaalkii ka dhumay maasha Allah tabaarakallah waxa kugu faraxsanahay 5-10 kilo iska tuur easy ma Allah ku soo qaraabara Allah ku sii fudee maasha Allah soo dhawow welcome gabadhaan kale waxa tirmaam wax salaam ah salaam ka bacdi aniga dhibaato badan aan ku sugnay hurdo qalqal ay ku katay laf xanuun neerfaha sibaan isku buuxsanaa dabiibii dadal waxaan ka faa'iiday inaan anigu soo noqday sida aan bari ahaan jiray oo tabar badan aan dareemi jiray inaan soo noqdo marmarna waxa dhig jiray qalaas sidaas martan ba ma dareemi doontid ama dareemi kartid waa aragtay dad waxa jiray hata socodku u dhibo hurdada qalqal ka taagan yahay abateedkii ka xumaaday cunto badan ayagoon uur lahayn laabjax ila soo boodayaan marka nadiif gudaha ka noqotid maqaarkuna nadiif u noqdaa yaa saliid iyo saabuun iyo wax la mariyo waa ka dabwadi kartaa laakiin nafaqada runta waa gudaha la iska nadiifiyo maasha Allah bar ilaahay ku siyaadiyo amiya rabbi gabadhaan kale waxay tiraa barwaaq salaamay salaanka bacdi habri macaan dabiibka wax badan aan ka faa'iido wixii iigu ajaaibsan aan ka faa'iido wixii aad markaan biyo iskaga shubay qaarka dambe xagga waxa waa musqusha oo saxara aanan weligay arkin aanan malaysanayn noocaan inuu ugu jiro ilaahay iga soo saaray tartiib waxaan dareemay xataa dhadhanka cuntada inay ii fiicnaato waxaan qaataa nafaqo aad u fara badan cabitaano leh caano leh maraqyo leh qudaar leh fitamiinaad leh aniga shaqo fiican iska qabtay xanuunkii oo dhan waxaan ogahay inaana waxaanu nafaqo aanan haysin daas waan la cadbna yes marka gudaha dhex gashid oo nafaqo badan aragtid oo hawl qabad badan aragtid waa ogtahay waxa ka timid marka anaga dhan ka iimaane maalin lasagna maalin baasti suugo maalin bariis maalin suqaari sabayad waxaan ku noqnoqo jirnaa laakiin gudaha markii la galo oo ay nooc la baranayo isii wala dharka insha Allah Allah na dhajiyo marka way nooga mahadcelinay iyadana nafseeda way u mahadcelinay mahad Ilaahay ba sugnatee haye maasha Allah gabadhaan kale waxa tirmaa moog salaama salaam ka baadi aniga waxaan rabaa inaan kaaga mahadceliyo dabiibka waxa aan kala kulmay habar yar ee horta muddo waxa ii socotay inaan xub dhacsado haday tahay dibanteeda haday tahay qarasiga imaaneyso haday tahay jirkeega dhididkeega oo ur aan ka dareemayo hadda nadiif aanahay dharkan 3 bari xiranahay xataa ma uraayo laakiin berigii aan dabiibka galayay dharkeega jimsigeega soo uraayo soo ogtihi markay qaras jirto dhididkaagu soo uraa huurada afkaagu soo urtaa naqaska xagga dambe ka yimaada uu soo uraa waxaas waa maxay waa wasaqda kula taalo markaa fuuq baxdo ood wasaq baxdo leen musqusha hadda ka soo baxday ur ma aha dharkaaga waa iska bedelay oo iska bedel shaxalaya ku seexatay iska bedel maahane waa nadiif barafunka ku buufisaa ma atarka marsataa weli ka soo udgayo laakiin haddii jimsiga aad ka jirantaa weligaa bas buufi gaf ay wax kugu soo leeyeen marka maasha Allah saasa laga rabaa in ugu fiirsatiin weightkaaga quruxdaada dhalaalkaaga please u fiirso makeup la lagu ma dhuuma kariyo filter sometimes you need you adigoo dhalaalaha u baahantaa maasha Allah soo dhawaada qeyr farxad soo dhawaada habar waq salaam salaam ka bacdi gabar kale waa waxay tirmaam aanu dabiibii dadaalan ku jiraa kaliye mi haajigeegana waa dabiiba oo waa ila socdaa aniga u ka baatoora waxaan ka bartaa asigana sii bara alxamdulillaah ayaanta hore wuu iga diidi jiray laakiin madama uu luqadda ingiriiska si fiican u yaqaano wuxuu aad u xiiseeyaa article-ka markaas soo raacisid ama qoraalka marka habar yar halka ka dadaal adeekadu soo daato qaybta hoose dhudhujinta odag wuxuu yiraahdaa maamada article mug soo dartay waagu salaama labadeenaba caada samareyna sheekadu waa baraanbar noo soo badi waa ku duceyneyna casharka kalena weytinaan u galooyahay ugu wow yes because cuntada cunaysid hadaa baratid waxtarkeeda jacaylaa kuu qabanaa labadaa shilin waa u quuray laakiin haddaadan aqoonin deen waa maya barisi baasaadu waa taqaanaa waa u quuray maahana gurigeenu ka dhammaadaan marabtid nafaqada kalena saasoo kale waa haday taa qurxintii haday taa labis haday taa wax walba maasha Allah soo dhawaada qeyri farxad soo dhawaada adinka mudan dhammaantiin inta noo duceynaysaba walaashaan kale waxay tirmaam waan wax salaama salaanka bacdi habreere macaane dabiibii dadaal waa u duceeyaa maalin dhow sadaqa baxsanay maasha Allah ma sheegtay waa u duceeyay inta gudaha ku jirto anigu madama aan faa'iido inta awli faa'iidin Allah faa'iidiyo dadka sida guud noogu xiran oo janaalada fadhiya ama gruubyadana Allah qeyro gabar kasto na taqaano
إن الله قير آمين يا ربي أنا دبيبي تدال وحنك فائدة وكلسوني ذي ذا هدو إلهي وحسين الحمد لله هدان إلهي وحسين إن إلهي بانكو أقوان سنهي وحيابها أنك فائدة وحاكمذي مركان سوق وبحو إن عن حيث إحايو بوغا جيرو هون كو قرطو أذيق أن راذينايو موبيل كدبيبي تدالنا واقعتا habriyare anigu tacsiran oo nafaqo cusub raadinayeen mar walba baxa badidooda waa soo helaatay fresha tii qallalalna waxaan ka dalbadaa amazonka aniga albaabka soo dhoojistay thank you so much habriyare maani jirkeega u fiirsada hadda waxaan aad u bartaa ovulationkeega ama u xameenteeda ilaahay ha igu guuleeyo ugu xanta daciifa liiri kuriimaan ku wada waqtina waa siina nafaqaduna ma yaro barashadeedii aan ka dhaxbago laayay hadaanan mar walba wax ku weydiinin ogow barasha ay saxto ashar bixinta kalena number 1 iga dhig habri waa ku salaame masha Allah ilaahay ku barakeeyo Allahna barakeeyo dhamaantii masha Allah tabaarakallah saasaan iliga rabaa hadii qudaar lagu tilmaamo hadii lagu tilmaamo wax la qasqasana hadii lagu tilmaamo wax caleema ah ma jecli iyo maraba ima jirto hadii lagu raacaayada u runta barasho wanaagsan luuqadaha kale hadda taqaanid ku raadi sheegan meesha fertility ka soo galo caada ka soo galo adigoo qanacsan raadso qeyr Allah ku sii hadaan bari kula shaqeeyo waa soo noqon kartaa oo hadda wax baantood baraarugtay cashar bixinta kale mustaqbalka gooraan keena ma qaan SSC diiwaan gali hadaadan sugi karin saacadaada ku tuuro 1 hour leway 1 hour kaas ka bacdi kaydka heli gabdhaha qaarkood halka saac leela degan ayagu baa busy ana busy yanahay meesha dadka qaarna ay aad u daneeyaan een maareeta casharka soconaayo muddo hadda mid ka soo dhaxbaxnay gabagabadii iyo waxaan ku jirnaa gabaabsigiisi marka waa kaasa ka kala laakiin mustaqbalka goor uu noqon doono ma qaan laga yaab inaan sanadka dhanba aanu keen madama aad u daalanahay marka adiga nasiibkaagiisa u haleeshid way is diiwaan gali laga yaab inuu anytime soo dhaco dhaha soo roora labadaada shilsi diyaarso Amazon kaas meel iska saar mobile labaad diyaarso waa ku kaasa soo dhawaada qeyri farxad soo dhawaada haye gabadhaan kale waxay tirmaamo wax salaama salaanka bacbi een waxaan rabaa inaan kaaga mahadceliyo ilaahay ka sako dabiibiyada dadaal aniga rajo dhan ma lahayn dabiibiyada dadaal ka hor dhinacu iga jira nafaqana ma aanan aqoonin maanta waxaan aaminsanahay inaan isbixi karo adduunka tubo ka tagta saaxiibtay waa ku duceeyaa thank you so much caada aan waayay sanado ah ilaahay ii soo celiyay rajadeeda ma xumo intaan caadadaba arkaayo ilaahayna ii siyaadi ii soo duceeyay dhamaantiin anoo idii duceeyay Masha Allah tabaarakallah soo dhawaada qeyr badan iyo farxad soo dhawaada quruxda iyo hanaanka haday damajoodo hormoonka iska soo fiiriyo sometimes waxa umaleysaa goonku madow iyo dhuunku madow iyo habeen dhawdu aniga ka hadlay dadka dhuunta madowdahay laga yaabo inuu diabetic yihiin dadka aan weightku iska daadanayo macquul inay diabetic yihiin maarta macaan qaadeen dadka wareero indhuhu madowbaadaan oo dhulka la socdo macquul in cholesterol la qabo dadka sidaas oo kale ayaguna si un u dawaqan oo si fatigue u dareema maybe inay dhig kartaa cuntadan qaadana waa naqribtay cunta Soomaali way naqribtay marka soo dhawaada qeyri farxad soo dhawaada saliidu waa idii gelina mar dhow insha Allah laakiin ogaada caafimaadka waxa jiro mid hoose laakiin hoos u ogaatid dhaqaatiirta soo wareegsatid gabdhaha reer dabiib ee feedback ee dhiga ila share gara dabiibka insha Allah waa isku soo noqdoona si dhiga wax badan dabiibka lagala kulmay waa idin sheegi doonaa intay ayagu ii soo gudbiyeen ay adigu rabaa inay idin la share gareeyaan insha Allah qeyr wax badan oo waxa jira marka barato la qabsato ka bacdi ah wax tarkooda hesho laakiin xasilaa la rabaa iyo ina ismaareen karto waxa ku hool fududeyna dabiibka inaad Amazon ka adeegato insha Allah mobile labaadna aad gadato wixii nafaqana aad tartiib tartiibtaada u gadatid Allahana kula garab galo amuurtaada oo khayr dhamaanteenba haye isku soo noqod kale wanaagsan insha Allah bari fursad waxaan siinaa sabootka dabiibka walaalaha ku jiro ee rabo balan kale codan idii soo diri doona ay aqbaar qofkii balan kale rabo saa u sameysatid balan kale insha Allah hadda waa idinkaasa dhamaantiin waad salaama haddaad diiwaanka rabtid iyo meel inaad igu sii sugatidni cod iska reeb magacaaga meesha joogtid inaad dabiibka rabtid inaad iska diiwaan gelisid hadii kale wuu dhumi karaa nambarada laga helo way dhumi karaan masajada bikood dadkii badan Allah barakeeyo marka insha Allah saa sameey saliid insha Allah mar dhow idii soo gelin hadduu Ilaahay iraado ka faa'iideysta ka doonta Amazon qeyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhamaan saliida kalena waa idii soo wadaa oo ayagana quruxda iyo hanaanka u fiican wixii aan idin ogolaado oo idin kugu adeego noo duceeyo ka faa'iideysta u soo roora
haye saaxiibtinimo wanaagsan intaas ay noogu kala ekaato ilaa inta kale oo qadka kusoo noqonayo insha allah messagekaada daan kusoo jawaabin raalli ahow haddii aad ballan u baahan tahay warkaaga aad cadeyso laakiin mar walba ogsoonow amazon ma heli kartaa anigu linka leen kuu diyaarina adaa isdabaraysid marka inta badan waxaa arkaa ballanaa rabaa ballanaa arka fadlan amazon ma heli kartaa midda kale magacaa qof soo qoray ballanaa rabaa ani warkiisa ma galo soo haddaa rabtid cod reeb salaanka bacdi magacaaga sheeg amazon waa heli karaa waa shaqaystaa diyaaraanahay inaa isla tacaalaa rabaa dheh kabacdi warka kuu kala soconaa laakiin abbbb waa rabaa ma soconayso dad badanaa saas uga tagaa marka fadlan warkaaga waadixi aahe qeyr badan iyo farxad badan ilaahay noo wada weydii dhammaan adeeg badanaa yaalo oon waqti aan ku soo geliyay aanan haynin oon idiin soo gelin doona insha allah xilliga kaloon qadka kusoo noqdo biidnillaah haye dhammaantii waad salaama assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.